الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو ناكسن داود يالميل كستوى جوكتان وحد كسوى دواتان وليسي قارا او تلفشن كعالم جي كوبيني ملا يالان دونو قدوم يها لقدن كي يقلام روغد كسوى مالان جودي انشوليستيك قدوم يها كسوى دو تلفشن كعالم جي كوبيني. بسم الله الرحمن الرحيم وان دوهي وان سو دوهي والله waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeesho marka ugu horeeyso waxaan jecelahay inaan ka waraysto doorka ay wax qabad ee dhinaca judo and journalistic ama lagdanka iyo qalaam rogodka oo ah ciyaar ku cusub gudahan Soomaaliland. In bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Marka hore aad baan idin salaamayaa bahda TV-ga intaas salaanta kadib wax qabadkayga kooban hadaan ka hadlo mid iyo laba iyo saddex baan kaaga sheegay. Run ahaantii xiriirkan waxaa la magacaabay muddo laga joogay imika laba sano wax dhiman baa la magacaabay. Run ahaantii xiriirkani howlo badan ayuu ku taagsaday. Run ahaantii xiriirkani sida xiriiradii hore jiray oo kale ayuu isagana u noqday, horumar u gaaray, dardar u geliyay. Run ahaantii markaad imika xiriirkaygan eegto waxaad moodaa inuu ilaa lix sano toddoba sano soo jireed moodaa, macnaha sidau u dardargelinayay hawshiisa. Run ahaantiina nasiib waxaan kaloo yeeshay xiriirkaygana inuu noqday xiriirka ee dhallinyarada badan ee Soomaaliland ay ku xirmaan ayuu noqday. Sida daraaddeed xiriirkan waa xiriirka lagdanka iyo qalamarugadkan waxaa la yidhaa weyeen. Run ahaantii iminka waxaan dardargeliyay labada xiriir ka mid dardargeliyay, kaasoo waa xiriirka lagdanka oo adduunkana laga ciyaaro, oo Afrika iyo adduunka Yurub iyo Maraykan meesha eeshiya meesha doon waa laga ciyaaraa. Soomaaliland tiinana maanta waa laga ciyaaraa, waad ogtahay caalamka la jaanqaaday. Run ahaantiina hawshii ugu kalifta waxay tahay baahida loo qabo markaan arkay kow, dhallinyaradiina markaan arkay inuu baahan yihiin maskax cusub oo sportiga ka duwan in loo keeno, inuu baahan yihiin markaan arkay ayaan hawsha labaadna ugu kaliftay. Hawsha saddexaadna waxay ahayd inaan xaqiiqsaday in qaranka Soomaaliland uu caalamka la jaanqaadi karo maanta, oo waxay yaqaanaan wax ka duwan u qoon karo ama waxay yaqaanaan oo kale u qoon karo awoodda ay leeyihiin, awoodda ay u lahaan karo qaranka Soomaaliland maadaama uu waddankii step by step u talabsanayo. Run ahaantiina xiriirkan waxaa magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ilaahay khayr siiye, Yuusuf Mire Maxamed Boos Mire ayaa magacaabay wasiirkan, waana duceeyay. Run ahaantiina wuu dhiirigeliyey, run ahaantiina maskaxdu niyaddu way dhisay, meelihii lagu sameeyay way dhisay, wuxuu ii diray xataa khabiiradii caalamka sida Ethiopia, Djibouti, Eritrea, Kenya, sina uga soo korisan lahaa aqoonta ama xiriirka aan soo xiri lahaa ayuu iga caawiyey. Run ahaantiina alxamdulillah waan gal hawshii, waan soo wada xiray, waxaas oo dhan waan soo wada xiray. Run ahaantiina xiriirka maanta wuxuu bilaabay meel oo tartan caalami ah u dargaroobo, laakiin hawsha culus baa naga soo dhex gashay maanta. Run ahaantiina xiriirkayga maanta waxaad moodaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay media haddaan ka hadlayo maanta bulshada Soomaaliland aan u caddaynaya, waxaan leeyahay xiriirkaasi inuu maanta la jaanqaaday xiriiradii ka horreeyey ee ka jiray dowladda Soomaaliland, sida xiriirkii kubadda cagta, xiriirkii orodada, xiriirkii basketka oo kale, sidii ay u dardargeliyeen si ka ballaaran inuu kaygaasi inuu tallaabo qaaday ayaan maanta halkan ka barkacaya. Dhallinyaradiina way igu xidhan yihiin, run ahaantiina waxqabad badan baa sameeyey. Waana idin si doordan lix tartan baan qabtay, lix tartan oo ciyaaraha lagdanka jid ugu yaqaan baan qabtay, oo Ethiopia, Djibouti iga soo qaybgaleen, oo garsooraya la yimid oo caalami iga qaybgaleen. Run ahaantiina xiriirkayga saas u tallaabsaday, waxqabadkayga maanta halkaas u maraya. Maantana waxaa ii qorshaysan inaan xiriirkii kale Tunisiga la lahaa inaan bilaabo ayaa ii qorshaysan. Marka waxqabadkayga kooban ee dhinacii lagdanka jeedo uga kaliya waa inta. Waan gartay gudoomiye, waxaad maalmihii dambeysay aada waday barnaamijkaagu iskaas ku xisaartay oo ku saabsan wacyigelinta coronavirus. Dhowr deegaan baad tagtay barnaamijkaagu dhisa dhallinyarada si aad uga wacyigelisay cudurkan coronaviruska, iga waran iyo doorkaagii waxqabad ee ku saabsanaa barnaamijkaas oo runtii si aada loo soo dhaweeyey oo dad badan ay ka hadleen markii aad wacyigelinta aad samaysay. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Waa runta wacyigelintaasan sameynay. Run ahaantii wacyigelintuna waxay ahayd mid annaga shaqsi ahaan xiriirkayga shaqsi ahaan iyo dhallinyar kaloo aan saaxiibnahay aan isku jaamacad ahayn aan is urursanay aanu muddo ka yara fikirnay. Fariintana waxaanu ka dhageysanay fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi uu yidhi dhallinyarada Soomaaliland yaanay fadhi noqonin, iyaguna ha kacaano wacyigelin dadka walaaladooda ha kala qayb qaataan. Run ahaantiina waxaan kaga fikiray maadaama dhallinyarada Soomaaliland intuu badnayd ee ciyaaraha ku xidhnayd maadaama ay fasax helin oo meelihii ay waxbarashadu tagi jireen iyo meelihii madadaalada iyo meelihii la isugu imi jiray ay fasax ka noqdeen,
ayaan isir run ahaantii dhalinyaradii maanta haddii is haleelaan ichaanis isku haleelaan maanta fikir xun u khalada ayaa ka imanaya baan isiri fikirka markaan muddo rogrogay ee fariintii madaxweynahaana qaatay ayaa waxay igu dhalatay inaan dhalinyaradii saaxiibada aan jaarka ahayn inaan u tago aan la qaato fikirka warseen ummadii iyo dhalinyaradeenii iyo dadka magaalada joogay dadka miyiga joogay seen wacyigelin uga sameyn lahayn aan ugu baraarujin lahayn dhalinyaradu waddanka joogtay meel meel isku kulmayay seen iyaga laftoodu kala kaxin lahayn seen u orin lahayn xataa ha isku soo dhawaanin aan orin lahayn aanu lahayn baa dhibaatadaasaa jirtay ha isku soo dhawaanin seen u orin lahayn aan kala dhicin lahayn iyaguna fikir xun aanan naga qaadanin iyagoo aanan moodayn inaanu siyaasad kala wadano iyagoo aanan moodayn inaanu ka dee la ciyaarno kalaha ka ragwaadsan aanay moodayn yacnii shay dhab ah inaan u sidno si u ogaadaan oo aanu bersonalitahan ka naxnay oo walaaladiina aanu u dhaafna aanu la dhibalaadaa wixii cadow ah yaani naga fa xanuunka naftiisa waa cadow cadow maaha wax dilama xanuunka naftiisa cadow xanuunkaasi si aanu noo soo gaarin aanu noo saameyn kala fogaada run ahaantiina barnaamijka wuu noo hirgalay tusaaleyaal badan baan sameynay lix degmo aanu soo marnay lix degmo oo tuulo oo gobolka marsi howlgala hoos yimaada ayaanu soo marnay tii ugu dambeysay waxay ahayd gobolka gibli ayaanu kusoo khatirnay in laalaankaana waanu wadnaa run ahaanti cid naga gacan siisay oo maantana gacan qabatayna ma jirto oo annaga noo kaalmayso maantana tiri waxaasaan iska kabaynaa oo ka shacinaynaa ma jirto wasaaraddii caafimaadkana waanu tagnay run ahaantiina hawshadii aanu tagno laakiin halkaanu doonayna kamaanan helin albaabkii baanu ka galnay laakiin albaabkii xigaa baanu ka gali kara weyne haddana iyadoo ay saa tahay ayaanan waxba ka soo qaadin anagu inaan guntiga dhiisha iskaga xino ayaan haddana halka iyagaanu ka sii waday dhakhaatiir bay ila socotay dhakhaatiirtaasina caafimaadkii bay u gudbinayeen anaguna inaan meeshii aan halkaa qolada nooca aan ahaa aan guddoomiyaha nooca aan ahaa dhallinyaradaasina ay igu xidhan yihiin ayaan bulshadiin u sheegay dhakhaatiirtuna wayna caawiyeen aad bay i caawiyeen walaalkay axmed dhakhtar axmed xasan iyo walaalkay iid dhakhtar iid aad bay i caawiyeen iyaga naftooduna dawooyinkii iyo ambalaaskii iyo garas waxyaaba badan bay iga caawiyeen maaska la xidhayo waxyaaba badan bay iga caawiyeen run ahaantiina iyagana waa mahadcelinaya marka run ahaantii barnaamijka wacyigelinta ahaa wuxuu ahaa barnaamij fikra oo aniga shakhsi ahaan guddoomiyahaan iga soo go-aya buha oona cid islaamana ii dirin ilaahay xaggiisa laga diray buha waan gartay guddoomiye maalmuhu dambeysay waxaad kormeer ku marisay gobollada Soomaaliland gaar ahaan gobollada Togdheer ilaa Awdal iyo Gibili baad soo martay dhowr gobol waxaad ka samaysay xidhiirkii lagdanka iyo qalaamarogodka oo xubin xubin u magacowday harimay ciyaaraha legdankii qalaamarowdka bulshada reer Soomaaliland sidee u soo dhaweeyeen gobollada Soomaaliland sideed ugu baahisay bar arrinka qudheeda warunta walaal warunta gobollo badan baana soo marnay warunta lixda gobol baana isku soo marnay shan gobol baana soo marnay kii lixad maanaan marin warunta laakiin haddana fariintaan u tegay waxay ahayd maadaama san hore kuga sheegay dhallinyaradii reer Soomaaliland ay qaaneen un in kubadda la ciyaaro iyo in la ordo iyo in baaskil la ciyaaro waxaan ruhaantii dhallinyaradii waxaa anaga aan fahmay inay maanta ay ka xiso dhacyeen xiso dhac baa meesha yimid oo run ahaantii markuu inankani dhowr meelood kubad ka ciyaaro wallaahi adu muddo ilaa sanad laba sano wado wax faa'iido ka gaari waayo waa run ahaantii nijaab bay ka qaadeen wagaag guddoomiye waxaad iga warantaa waxqabadkaaga ku saabsan xidhiirka judo and holistic ama legdankii qalaamay rogodka waxyaabihi aad soo qabatay iyo waxa kuu qorshaysan labadaba bismillahi raxmaan raxiim waa su-aal wanaagsan horta waxyaabihii aan soo qabtay oo kooban runaantii markii la magacaabay xidhiirkan markii la magacaabay waxaan go-aansaday xidhiirkan san Soomaaliland gudaheeda aan uga fahasiin lahaay macnaha aqoon ay ugu lahaan lahaayeen macnaha xidhiirkan judoga gymnasticada muxuu yahay ama xidhiirka lagdanka qalaamarowdka muxuu yahay maxaase faa'iido laga heli karaa muxuu dhallinyarada u tari karaa qaranka Soomaaliland muxuu kusoo kordhin karaa ciyaarihii sportsiga wasaaradda ciyaaraha ka jiray maxay kusoo kordhin kartaa wixii dhan ban farin ahaanba ka gaadhsiiyey dhallinyaradii Soomaaliland gobol ahaan iyo magaalada gudaheediba run ahaantiina taa iyadoo ay jirto aan fahasiyey ayaan haddana aan waddanka dibaddiisii haddana aan u baxay socodkii ugu horey waxaan ka bilaabay waddanka Jibuuti waan ka bilaabay oon xiriir la sameeyey qaybihii ciyaarahan sportska ku shaqo lahaa gaar ahaan Duduub gaar ahaana waxaan la sii kulmay guddoomiyaha ciyaaraha judoga ama ciyaaraha legdanka Faisal Cabdiraxmaan ninka la yidhaaho ayaan la kulmay run ahaantii ninkaasi aad ii soo dhaweeyey dood badan wadahadal badan
ويقين صدي معناها هو غرض إن حرير كي وحرير سعاني ويهاي أنا قلنا نين بسيولة لو هلا يكره أنا هاي أيو رون هانتي ويقين صدي مركا وحلو أنا كجاري إنه حرير كا إلا وذي كره وحي قعنا وقمن كره خبير يقول نعم الحياة ها تكني كار كاي حكا قرصول كاي حيا باي عام كرنا إنه يقسي كره ويصدر كره مراقع قوسين ويسي بلشد عالم كنا وشيء فرينا وقرسي عالم كي دولة دي تبوتن وكل هذي كدب وحنو صوت طلبة دولة دي توبيا أيان صوت طلبة ويدونا ده عن مدو يدن حريكة كلا يعني رون هاتي يجون ويسولوا وين ونيجي سولوا وين وسير كي عيارها وسير كحين كعيارها دولة دي تبوت ونيجي سولوا وين أحمد لامبو نكلا يراها ونيجي بقال هذا سمال نكسوع سمي ونيجي ها قد دجاج waniga ku socosumay waniga keenay waniga tusay ciyaaraan waxa jiraan waniga wasiirka gulansiyay waniga u sheegay xariiradan in xariirad si socda oo si kordhiya inay noqdeen wasiirkan boos marayna uu talaabo sharci ka qaaday weeriyada xariirada maanta dhalinyaradii ay soo baxayaan uu si kordhiyay run ahaantii xariirkayga markuu magacaabay xariir kale tenisa ayuu haddana magacaabay run ahaantii wasiir boos aad baan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad taa iyadoo jirto ay haddana waxaan la xariiray dawladda Kenya la xariiray een caalamkii baan la xiriiray Kenya si badan ayaan la xiriiray run ahaantii Ilaahayna way toosiin een waxay soo direen een fariin bay soo direen ee iga dalbanayaan wiiraadeen ciyaarahan oo amarka diyaariso anaga ku gacan qabanayna anaga wax kaasin karna kaasinina noo soo sheeg run ahaantii intii ugu dambeysay markan maray aya xanuunka dhibaatadan isoo gashay in adduunka isoo gashay laga qeyliyay run ahaantii halkaas ugu yimid een Soomaaliland nafteeda wax badan ma ka qabtay iyadoo intaas jirto ayaan hadana waxa ii qorsheysano imika aan doonayaa inaan sameeyo laba hab oo kala duwan oo kala ah een inaan tartanka ciyaaraha ligdinka gobolada Soomaaliland inaan qabto oo dhawaan lagu dhawaaqi doono inaan qabto iyo talabaad oo ah inaan sameeyo ciyaar nooc ay ka duwan oo ciyaarahan yaraal beemis la yiraahdo ciyaaraha ah ee la yiraahdo in beemis la yiraahdo ee ciyaaraha caalamka ay tahay nooca loo xal u calay jinistikadii ah inaan sameeyo ayaan doonayaa hadii la helay ee qorsheysan ayaan doonayaa inaan sameeyo insha Allah billahi kariim ee taana waan ku tali jiraa oo meelo badan oo xataa khabiirada iga caawinaya ayaa jiray oo khabiiro isoo diray ayaa jiray ee taana waan sameynayaa ee insha Allah guushaysan rajaynayaa hadii Allah ila ee gudoomiye waan gartay ee hawlaha soo dhama soo qabatay oo maalmuhu dambeysay waxaad aad ugu hawlanayd coronavirus ka hor goboladood martay iyo hawlo badan oo soo qabatay aad baa kaga mahadcelinay waxaad iga warantaa saameynta ciyaaraha ku yeeshay een cudurkan coronavirus ee imka dunida si aad ah uga qeylisay ciyaarihii hakad baa galay een muddo xidhnaa inkastoo Soomaaliland dib u furtay laakiin muddadu xidhnaa iyo saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus dhanka ciyaaraha waa su'aal wanaagsan een ciyaaraha coronavirus horta hortid een dhalinyaradii dhaawacba ku jiray markii hore dhaawacba gaaray dhagac weyn ayaa gaaray dhaawacaasina wuxuu u gaaray waxa ahayd ee dhalinyaradii waxay noqotay business bay noqdeen shay lagu ganacsaday noqdeen dhalinyaradii waxa weeyaan qof reer Soomaaliland kamid ah ayaa meel mashruuc yar oo NGO ay sameynayaan kadib uu xoranayaa mashruucigaas uu qabtay wacyigelin xaafadihi buu tigay dhalinyar buu yaranayaa dhalinyaradu waa wax ka sameynayaan wax xoranayaa ilaa ay shaqeeyaan muddo la shaqeynayaa dhalinyaradu waxay qaybinaysay sawiraan buu ka qaadayaa waxba ka duubayaa dibadii u dirayaa caalamku wuxuu leeyahay dadka noocaasan haya ama cortocinkaasan haya waxa laga soo qabtay oranaya waa intan coronavirus la gaarin weey coronavirus ka waxa ka xun baa ku jiray markii hore dhalinyarada caruurtii waxa asa loo soo dirayaa marka la soo diro ninkii lacagtii gacantiisa ku soo dhacaysa xagii dhalinyarada kuma soo dhacayso dhalinyaradu markii muducinka lagu shaqeysto shaah yar baa la siinayaa dhalinyaradii waayo magacoogina waa lagu soo qaadanayaa dhibaatada halka laga sameynayana dhalinyaradu way ku dhacaysaa inta markii laga faa'iido ayaa dhalinyaradii la sii kala daynayaa haddii la doono taa laga marmi waayana saddex arday ama saddex dhalinyaro ama saddex qof oo kale oo kala nooc ah reerkooga ah qabiilkooga ama reerka family-googa ayuu bal la soo harayaa intii kale waa la sii deynayaa suuqa lagu sii deynayaa mustaqbal ilayhi faa'iido ilayhi ma jirto taa waxa tusaale u ah hafayoko nimanka la yiraahdo dhalinyarada la yiraahdo hafayoko anagu aan macalinka ahaan gacantayda aan ku soo saaray aan aqligayga ku soo saaray aan xoogayga ku soo saaray dhiidkayga ku soo saaray oo meel walba aan u maray ayaa ka marqaati kaca oo ilaa aanka 2009kii 2010kii ayaan halkaa ka tagay oo ilaa aanka aanan ka haynin xaqna aan ka haynin xuquuqna aan ka haynin ibni aanimnimo aanan ka haynin halkaana aan uga tagay iyaga daraadooda sida ahayd aan isku dhaafnay ardayda
أن سؤال ودي كوري أرتدى سيمانت أن صوصاري محاو مستقبل أبانيري مستقبل كوغ محويه وحي يقول جوا بيني يرد الحاك هاك اللي أرتدى يدو عينك هاي أيام وحان لركي أرتدي أو لبا لبا ستح ستح لوريو إن اللي سهري بيو إن ولا ربيع إن ولا بلبا لوريا ما كان أرضي كان ودي راضي والحد مش ومي ودي ولا يريبه راضي معه ليش يعني كم عني كها أو حضرك السمع على ميك راضي ودي هاي كتليان بش رجع سانا ككوة أيان أنا هو رجع ما أنت كهلا يا قبيلات بنو كهلا هنا أمدنا لنيرا وعجيل قلنا قبيلات كسيننا ورجع مشى كتير كسر شعب حيان يقول شقيني المشى أنا لها كتجا سكتجا لنيرا كلب حان الله رجع الفنانين تهيسيا الله حفيكم إيه حفيكم رجع فنانته هيسي أبو أني ماذا شايفين يا رجع ما أنت اللي قانو يا ما أنت كشرة الجبية إلا وضي قانو هفي يكو كشرة وهرجع كعلني ماش هير وحل جاري إن أنا سبورتس كعياري اللي كانوا فنانين هالك هاتشات يسجار عبي هالك هلا كانوا عروتينا وحن كوع يقلني وح هاد إني بالودا يشان هالك هلا يوكاني وعمر كيان كهالين اللي يجوري مو بحبان نقول هذا اللي يجوري أنا كوجت وابن إلي عروت هالك أنا كنت أبريه أنا إذا دش سوق قاضي حوجي جنا صابري مسك حدينا بري العقبة كوا هذا تمام كور عفمت كوا أنا كسر شقيان إلي اللي يجوري ماشى عند واحد ستة قبيلة داسا كحمد حنوك كورونا هتيرا هذا نصون لغز سواشا إيه لا وعيو قرسي كورونا دمر كهرباء لأن يردوا سكلي ذاتي أو كصوب حيسا حقي سياسة ضعي حقي دخل كصوب حيسا أو ساردي وساردي لأن يرد عياره أو هجاميني وسيربوس مره هجامينيو يسبدل أيو كانت لأن يردي أو حريردي أي كردسي أو عيارة عصب أو مسكح مناكسن أو لأن يردي سوكب عينية أي سميسي تصالح هن حرير كي تنس حرير كي جيو كله حرير كي تستو كله وحرير بدن أي كحناير لأن يردي سوكب عينية أو ترتمو أدر جروبية أو لأن يردي سوحري يمكن حرير كي جو حكو حرن لبي يستيتن ردي وكو حرن لبي سيدتن كاردي أيا كوحن كو قبل دين ويدي بيه عاصمة الصومال هرجسوا كلا لبي سيدتن كاسي توبري قبل دين ويدي بيه يدو كوب عيسك ياسي وصاب حيو لان يردي مورو لكي سو كعيو أو مل دي فرحة دي سو كشي أو تشير كوغي هوري يسكو العي وحضن الكسو كبعيميو وكرو سو كعيو وعافماز كي قرات كي سو كعيو أو سلحقل كي لبلابي سلحقل كي لان يردي سو عسمونيسي المرهو الكلا العي أول سؤال اسمه نسيمك، أو لأن يريد يسحق شيء، أو قبل ذي يدق مويك يحب نسحق له سمي، أو قبل ذي لو ترتمى قبضي يعني لو قبتي أرضه، أو لو قبتي يعني قبضي عقد لو قبتي وبس كده قبتي أن تدوقي أنا قبتي هريالكي، أو كل إسكي حق الكي بالشدة إلى يرى سمالنا دي بدها هي وقده هذي، يكب عيان، أيا أدوك نو سوقي أدوك أسمح له سوقي لي ونوي بد بحرفين اللي سوق أرسل لي والحنون بشرة حلي سيمالي حنون كمر كمدل ودي لفكر كيس القاضني الهبيني أيا هذا أنا لوك سوق لي وربطن هبل وقبل لامي أنت سوق فاكر أنت يوم بالكينو حلوك القاضي تابش يوم نيف بالك القاضي لوك تيبا هذا نحن يردي هل كيسي كلا توت حسا هاتي مانت الحمد لله وحن بودينا مانت إلى يوم يمكن يا مهان إن الرسبورسكي صير فرفرني وحن بودينا أنا هنا ليرجلين تيمان بلابي إسبورت سيوان وعي جلين تيمان بلابي والصوك عيا إمك إلا بش الحين لا بش تضوي لا بش تدو حندورنا إن شاء الله من هالكي كصف رمضان حنوك هنا واحد لن يلو مانتو سامي الحمد لله ما نرجع وايو لن يرضى سوى حيل هاين أود بلا هاين تبع سبع يارا ترينو أود بلا هاين تدك وحس كعلي كرا دفن بلا هاين حنوك هستدو من يسك علي كرا الحمد لله هم ود بادي أنا هو حاجة قيبة هان حرير كي يروح حكوا عي قاتي وأنا إريد لن يروي هسكور رنا كل فوق هذا كلبها هذا السلام سمتو شخص كسلامة هاي سكوي مرينا مساجد كهدي اللي قليل سكوي ما دمويان عبادة دمويان عبادة دمو تلك الفوان ودوكته لكن مالي هي سهل وعبي مالي هي وحل فرسني ونك شح عبي يقول لك شح كعبانة خاصة تيم كي جالس لبستيتي كأرضين اللي توجا خاصة وحنا قبل أواري ونك لصوح اليوم معناتها إيه بهانو كوي منكرة هالصوب إحنا ذو هذا صح يعني طلعون سو يقول جاكي بتشوفه ولد كوتشوفه كعون هذا ميل فرسان سو الباب كجهر تسيس كصفر سيس كليس وحنو مدة قامن بكو بحيان إن شاء الله وحنو وكام أنت لقى الماضي إن شاء الله أنتي قد مسان المريا الحق الكل هالكي ما كسي بلا بينا والسير بوس مرن أذن وما علني إسقام مقن وشقة غرنكم مقن ودي بدي بدي كسي بدي سكو مقن أيا ما أنت فرنت أنا جاي سو جري سو قرسين اللي هي وإلي هي ويجلين تادي اللي يجلين تادي هالكي أرد لليردي هالكي كسي هاي ولي يا هذا كي قال كاتسكو كوبا يا ولد مهسنتين تي فيجا قبنيمو
aad baad mahadsantihiin insha allah barnaamijyada kalena waad kala qayb qaadan doonaa ciyaarahana waan soo wadaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wahagaag daawadeel waxa intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka aanu kaga qabanaynay guddoomiyaha ciyaaraha legdanka iyo qalaami rogodka juli anjolistic in somaliland cabdiraxiim sheekh ali maxamed oo u waramay telefishinka caalamiga ee goobnimo cabdiraxiim aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aad na siisay iyo sad noogu timiday inaad wareyskan aanu kaga qaadno waxaan intaasi ku soo afmarinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa intaan ku kulmino barnaamijka xiga cabdinaasir oo kamarada noo haya iyo xalka farsamada xamse xadaari anigoo faysal yuusuf kacaan aan iga socodsiinayay bahda goobnimo tv oo isu duuban oo nin la saasiyo nabadgelya